magaciidu waa Ibraahim Cabdi Qaasin oo u shaqeeya sarkaal sare guddiga qaran ee xuquuqda aadanaha u doodo laanta xuquuqda aadanaha u doodo u shaqeeya maanta waxaan lahaynay fadhi halkaasoo aan iskugu keenay idaarada kala duwan idaaradan dawliga ah idaaradan dawliga ahayn ayadoo baaritaan annagoo baaritaan ama research waxa loo yaqaana wadna halkaasoo danta laga leeyahay ahayd waxaad ogsoontihiin in ay jirto maalin la dhahaa International Human Rights Day maalinta xuquuqda aadanaha loo doodo oo loo astay in maalinta loo dabaaldega marka waxaa jirta muddo 75 sano laga joogo hadda in heshiisyo caalami ay jireen oo heshiisyo ayakaay oo xilliga ugu horeysay xuquuqda aadanaha in la sheego nidaamka adduunka ugu horeysay in la xuso ayaa dhacda 10ka bisha kasta oo December halkan waxaan ku lahaynay fadhi annagoo iska wareysanayna xaaladda xuquuqda aadanaha countiga Wajeer say tahay sifa wada hadal wadanka dhanka dhacayaan ugu qayb qaadana ilaa iyo nationalka ku dhamaan doono halkaasoo wixii xog aruurin oo halkaan ka soo bennay ay ku aruuri doonaan wada hadalka ka dhici doona national Nairobi magacayga Maxfuud Xaaji Cabdullaahi MCA laga soo doortay Cado Masaajida Wood maanta mashruucan meesha iskugu imaanay waxa waaye arrin ka xisaabsan xuquuqda bini'aadanka human rights xafladda noo qalqaalisay oo aad dadku iskugu yeerto wacyigelisay arrimaha shaqada weyn ay hayaan iyo waxqabadka dadweynaha Wajeer ay u qabanayaan waayo arrinta ka xisaabsan oo dilka iyo dadkan la waynay waxan ay ka hadlayaan maanta badana waxa laga afeeftay dilka ciidamada ay geysanayeen iyo dadkan la waynaa sababta loo wayn waxa saliso xuquuqda salis baray wixii laga qaban lahay wixii dadweynaha dantooda ayaa meesha laga dhawaajay kulanka maanta waxaan ka faa'iideynay in waxyaalo badan oo xaqa bini'aadanka nala tusay oo na baranay الرحمن الرحيم magacayga Aadan Maxamed Xasan aniga waxaan ahay CEO Job Good Governance maanta waxaan meeshan iskugu imaanay in aan wada uswareysano arrimaha ku saabsan jinsiyadda iyo maxaa la dhihi jiray programka dawladaha ay u shaqeeyaan labada level of government iyo maxaa la dhihi jiray hay'adaha dawliga aan ahayn waxyaalo arrimo fara badan baa laga dhawaajiyay ay kamid tahay xuquuqda bini'aadanka iyo sharciga wuxuu ka qabo sida maxaa la dhihi jiray dadka looga dhaqmi lahaa marka meeting waxay meeting aan waxbeen ka baranay أنا ربنا إنت أنوقف إيدينه برشة بنانك مركان وبحنا إن شاء الله تذكر عنه باقة شرعي وحول وبحله جري أو مكوسة وحوها وحول قسم هنا سو حرمنا شرعي قصدي إن لا راعو كينيا ومحله جري وطن له قانون الدستور كان لو رقمه ومحله جري اللي جبنين واحد دستور وشيء أو قاعدنا وحنا فرع kulankan wacyigelin ee si socota ku baaqlay kulankan wacyigelintiisa way sii socotay mar ay bisay dheeraadana waxaan rabnaa in la geeyo ilaa locations iyo sub locations si grassroots loogu faa'iideysto waxyaalaha ku saabsan dastuurka laftiisa dadka ma garanayeen human rights yaashooda waxa xaq ay u leeyihiin xuquuqdooda ma garanayeen in la geeyo iyadana waan baahanaa